baarlamaanka wuxuu leeyahay xafiisyo fadhiga keliya ma. Waxaan goobjoog weyn shaqaalihii baarlamaanka ee xafiisyada oo cabsi daraadeed shaqadooda la qabsan la oo qaar fasaxyo ay dalbanayeen ay waddanka baxayeen markii guddoomiyihii xilka baneeyey oo muxuu ahaa socda mooshigiis. Marka waxaan rabaa mar haddii mooshin laga keeno gudoonka baarlamaanka, qofka ama guddoomiyaha noqda ama ku-xigeen ha noqdee, hawsha xafiiska iyo guddoonkaba inuu ka fadhiisto, waayo shaqaalihii ayaa xataa handanaad la kulmaayey markii ay socoto hawshaasida. Marka yaa lagu koobay fadhiga in isguddoomiye keliya, yaa lagu koobay in laga fadhiisiyo muxuu ahaa guddoonka iyo muxuu ahaa golaha bese, macal shaqada xafiiska uu joojinayaa, maxay hoostagayaan cidda kale oo ku xigta shaqadaas qabanaysa.